مدحويني دمايا قرنكو هل كانونا وقيمي وين الله صوفر يستي شقاقة برعكة تبتبع ليلي تي عيرف وين موتكين تي هرين لاس عانود موتكين ميال لك كمو قيب قلين انتو هل كان صوفر يستوى صور لقالي ايام مركي ليلي والله اسكو سيدين تينا وتو يريو عرري وحن هل كان دونا يان الهنبليه بقاذين وقدرو iyo ducada ciidamadeena kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee halyeeyada ee geesiyada iyo xaasiskooda waynu waan baliyeynaa iyagana nabadgelyada aynu ku fadhino qaybta ugu weyn bay ka yihiin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka ka number 1 nabadgelyada ugu horeysa wax la lagu noolaado nabadgelyaduna hadii aanay ciidan lahayn ma shaqeyso ciidamada dhamaan waynu waan baliyeynaa aniga oo ka faa'iideysanaya munaasabadda ay fadhiyaan xildhibaanadii golaha baarlamaanka xeerkii maalintii dhaweeyta baarlamaanka la hor keenay ee gudida arrimaha gudaha ay keenan waxaan leeyahay xeerka ha loo ansixiyo oo ha loo daadaado ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaa taas aanu idinku codsanaynaa ina xeerka hirgelisaan oo aan meel marisaan oo askarigu xaquuq yeesho ka dhintay iyo ka nool iyo ubadkiisuba aad baan idinku ambalyeynaynaa inaan xeerka soo urursan waxaan doonayaa inaan halkan kelmad ka idhaahdo caawa magaalada burco hadaan xog yar idin ka siiyo magaalada burco aynu caawa joogna ee diin mayda ugu ballaadhanay waa taa aynu joogno madaxtooyada burco waxaa loogu talagalay inay diin may lagu qabto laakiin nin odayba yiri waan seexanayaa iga daaya buuqo orda meelaha la taga isaga horday imaka waa raggaynu tala ka sugaynaa weeye uu seexdayba nin baa seexday malaa warka inay la wada ahayn baa laga yaabaa laakiin madaxtooyada caawa ay rafacan tahay ee diin mayda lagu qaban jiray ee lagu xusu jiray caawa inaga oo madaxtooyada dalka inaga aan u fadhina halkan qodobka afraad ee aan halkan ka odhanayaa waxa weeye warnimayow anigu waxaan la qabaa cabdiraxmaan carraale oo halkan ka hadlay iyo rag kale oo fara badan oo ka hadlay war dalka maanta cid aynu ku hadlaynaa ma jiro war finiixsi aynu cid aynu ku finiixsanaa ma jirto war cid aynu toosinaana xitaa ma jirto way jabayaan haddaynu isnaa toosiya toosiba maayaan sidaa inaynu ku salaaxno ku gaadhsiino oo dhirindhirino madaxtooyada kaga qabanno doorashadeedii oo madaxnimada aynu ku saarno cid aynu markaa wadno oo musharaxa madaxweyne aynu aastaysana ayuun baa ugu fiican maanta khudbaddii dhammayda madaxweynuhu waxay ku dhammaatay iska golaka fuul iyo maag iyo waxay doonto waxaan leeyahay aan soo jeedinayaa maanta mar hadday hor fadhiyaan dhammaan madaxdii xisbiga xogeeyayaashii iyo musharrixii iyo guddoomiyihii iyo xogeeyihii guud iyo kuwii gobolka war dowladda ayaan looga jawaabin waxba ayaan la odhaninba dalka unaynu ka shaqayno waayo dowladaynu u jawaabi karna maaha dowladaynu toosin karna maaha nimanaynu wuxu sheegi karna maaha iyagoo marka horeba si qalloocan u baxay bay iman karaa wuxuu yidhi iyadoo aba hore laba fudxululiyay ayaa mushkiladii ku kordheen mushkiladii bay maarayn kari waayeen dabeetana way galgalanayaan madaxweynihii dhammaaya qaranku halkan uuna ugu yimi uuna la soo fadhiistay shaqaaqa burcaka jirtabaa la yidhi tii ceelaf weyn muu tegin tii hore laas caanood muu tegin meel la kamuu qayb gelin intuu halkan soo fadhiisto oo sawir la galay ayaa markii layidhi waa la ysku sii dhintayna uu tow yidhi oo cararay marka waxa weeye cid aynu wax ku hadlayn karaa maanta ma jirto waxaan leeyahay madaxweyne dalka dhexda u xidho dabadiiyo gudaba dhexda u xidho ha dhegaysan hadalka muuse ha u jawaabin teena ku cayuuq dadka hogaami soomaaliland way ku ogoshay annagaa maqaaxiya kuu fadhina annagaa warka ku hayna hadalka adiga kaa soo baxay baa soomaaliland maanta ku shaqaynaysaa aad iyo aad ba u mahadsantihiin.